guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray goobaha looga talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Guddiga oo kormeerkooda ay ku helinayeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qaybaha saraakiisha ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayaa mid u kormeeray hololka loo diyaariyay in lagu qabto doorashooyinka. Kormeerka kadib waxaa kulamo gooni-gooni ay la qaateen laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayagoona kala hadlay sidii nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashooyinka xildhibaanada heer federaal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda kula hadlay xafiiska guddiga amniga doorashooyinka Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaam oo Cabdi Dheere oo ah taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn soo dhaweeyey guddiga doorashada heer federaal ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddiga, waxaana sidoo kale uu sheegay in ka abni ahaan si aad ay isugu diyaariyeen doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmahan sidaad la socoto waxaa soo gebagabowey maxaa la yiraahdaa aqalka sare, waxaa sii guddiga la rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay abniga ay noogu soo kormeereen, waxaan soo marnay saldhigga booliiska hoolalkii. Halkan waxa waaye hoolalkii lagu dooranayay labaanada, halkan hadda aan fadhano waa meesha laga hogaami lahay guddigii joog oo fadhigu ah waaye. Mudane guddoomiye soo dhowaad Baydhabo ku soo dhowaada, Baydhabo doorasho u diyaar garowday ku soo dhowaada, Baydhabo waxa u diyaar garowday intaasoo kuno ergi inay marti geliso u diyaar garowdayna ku soo dhowaada. Annagoo abniga ah aan diyaar garownay diyaar garowgeenna oo heer sare ah waad aragteen wixii warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya. Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga sida ay isugu diyaariyeen doorashooyinka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqay codayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna diyaar garowgii ugu dambeeyey xilligan ku jira. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka mid tahay maamul goboleedada sida aadka isugu diyaariyey doorashooyinka. Aadbaan ugu faraxsanahay inaan idin imaado. Hadda meesha aynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka howlalka doorashooyinka iyo qaabka amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen. Waana idinku hambalyeynayaa. Waxayna sugayaana saa ogtiin waa doorashadii. Waa run annaga hadda xaggayga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaar garowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada yara dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in taliyaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaa diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada. Siraj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.